ودي ده قام قابا ده حسك سيديد يتوبان كمية قبل كسناجة يا كل أنا إيمان تيسوقي يمادين حفيز كحرون تمام الك قبل كسناجة مقالة ده عير قابو وحي كجاه لين سيداي قام قابا ده حسك سنة جورة ده عشان يلا باتنا ده كسو وريك تي جوني سوتاج سومال لان لوجو ديار جروب يو دمام بديك أنا ده قبل كسناجة وحنا كل أن كان كسو قيب جلي جودي ده قام قابا ده حسك سيديد يتوبان كمية قبل كسناجة ما يرك دقم ده عير قابو تليه يا شعيد إن كميلة تري iyo booliska gobolka Sanaag iyo xogayaa gobolka Sanaag ugu horeeyna waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur wax yar inoo kaarsan yihiin maalintii sidii soo kimay oo inoo soo dhaw hawshiina weyn ku jirnaa si fiican bay nagu jirnaa ilaa ayaan dambodan si fiican baad dadweynu ugu diyaar garoobay dhinaca qorxinta magaalada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aniga ku hadlaya magacii golaha deegaanka waxaan rajaynayaa inay sii kordhisaan oo weliba ay ku dartaan laylka iyo calamada sidoo kalena waxa hadalka isaga kala dambeeyay xubne isugu jira gudida qabanqaabada xuska 18 May taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta gabari ee ciidanka militaryga Soomaaliland ku jira qabanqaabadii 18 May ee ka gudi dhaqaale ahaan anagu waxaan ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududeynayay bilicda munaasabadda qabanqaabadii 18 May anigu waxaan fariintayda u dirayaa haweenweynaha reer Sanaag especially reer Ceer Gaabo waxaan doonayaa dumarku inay kaga soo qayb galaan sidii awalba uga soo qayb gali jireen iyo si ka sii qurux badanba daama shicibka gobolka Sanaag iyaga oo gacmaha is haysta oo isku duuban awalba ay kaalinta hore ka galeen munaasabadihii hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa in maantana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada sidii awalba gacmaha ay isu qabsan jireen quruxda badnaydna ay uga shaqeeyaan nabadgelyada una soo bandhigaan wacdaraha ay ku leeyihiin shubaynta gobolka Sanaag waxaa la yiri maalin ciideed udug la harima jiro waxba la harimayno haddii ilaahay idmo farinta aan gaarsiinayaa reer Sanaagna waxa weeye maanta nabadgelyada aad iyo aad loo adkayo waxaan rajaynaynaa annana heegan baan u nahay hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelyada labada gacmood baan ku kala haynaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag naaleeyay Sheikh Axmed ayaa isaguna halkaasii ka hadlay halkan waxaan baaq ugu diraya laamaha dawladda oo dhan inay diyaar garoobaan oo diyaar garoobaan aydin maydi wacdarahoodana ay soo bandhigaan mid walbana jaalisad lagu siin doono waxa uu maalinta aydin mayda uu soo bandhigo dhanka kalena ciidanka militariga gobolka Sanaag ayaa dhoola tus ballaadhan ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ku soo bandhigay magaalada Ceer Gaabo waxana ciidanka militarigu gaada ka ciyaar iyo faqle ku soo mareen xarunta saldhigga ciidanka militariga iyo wadooyinka magaalada Ceer Gaabo qaarkood si kastaba ha ahaatee dhoola tuuskan ballaadhan ee ciidanka militariga soo bandhigayaan ayaa ah mid ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ee ay ka hadhay maalmaha koobani Cabdiraxmaan Axmed.